asir wanaagsan saaxiib yaa sidaa u dhintiin meel kasta dunida ka joogtaan. Fadlan hadii aad daawashada ku jirto channel ka subscribe ino saar. I'm so sorry, horta shaxda waa la soo daahay, xilli hore aan rabay inaad maxaa ku jira diyaariyo. Marka shaxda anoo diyaariyay haddana mashquulay, oo maxaan ku yiraahdaa wiil shaxdeena City iyo kooxdan La Liga ayaa toola Mallorca ayaa qayb ka ahayd, laakiin I'm sorry City hadda laba gool ay leedahay, midda kale La Liga ayaa toola Mallorca gool aan ku ogaan. Marka hadda labadana waa ka saaray, marka laba kala kusoo bedelay. Marka shaxdeena maanta waxaa ugu horeeya halka Invincible shaxda maanta waa 8 kooxood, halka uu isku yahay $2 iyo qadaadeyo. Marka Newcastle ayaa ugu horeysa, Newcastle iyo Bournemouth oo wada ciyaaraya. Marka Newcastle iyo Bournemouth, Newcastle ciyaarta guud ahaan sida la sheegay ama la isku raacay inay badi karto Newcastle, laakiin anaga double chance ayaa saarayna si aanan khasaare nooga imaanin. Waxa kale ku soo Borussia Dortmund ishaalka Borussia adag sida 199 shaxdeen ay sheegaysay Borussia Dortmund inay badi karto. Marka laakiin aniga wax walba ayaa laga yaabaa. Marka Borussia ayadana waxaa saaray double chance. Tan saddexaad Tottenham Hotspur iyo Leicester City, tan waxaa laga yaabaa goolal badan inuu ka yimaado, laakiin markasta waxaa adag. Tottenham ayaa adag, Leicester waa laga adag yahay. Midka Tottenhamna kooxaha ugu awoodda badan ee hadda waqti xaadirkan ee ka ciyaara Premier League ayay qayb ka tahay. Marka guud ahaan Tottenham ciyaarta ayadana waxaa saaray double chance. Waxaa ku soo haray Barcelona iyo LG. Barcelona iyo LG war gelimeyna Barcelona ayaa badinayso, oo toos ayaa leenahay, waa u jiida 98 centi ayaa meelahaasa saaray, xitaa 16 ma dhammo. Marka toosay u badinayso, xitaa mar waxaan damcay inaa dhaho Barcelona keligeed laba gool dhalinayso, laakiin 12 centi asaa markuu badinayso ayaa ka wanaagsan. Mallorca waa kusoo daray double chance aan noo saaray soma hadati, laakiin 20 senti asarnet, laakiin hadda Mallorca lagama badi karo, sidaas ta double chance aan noo saaran. Ku dar Augsburg iyo kooxda Bayern Munich, Bayern Munich iyo tan Bayern Munich iyo tan Bayern Munich aan badinayso, sorry kala badinaa hadati dhaa, laakiin Bayern Munich aan badinayso la shaki war gelimeyno. Bologna iyo Empoli, idina Bologna iyo Empoli waxaan leenahay handicap isticmaala. Handicapkan xalay asxaabtayda oo ku maasantihiin waxaa dhaadeen ma fahmin, laakiin video waxa sameyn doona ana iska mashquulsan raali noqda. Bologna hadda waxaan leenahay Bologna laba gool lagama dhali karo, macnaha laba gool looguma badi karo waay, macnaha fahmaya, laba gool looguma badi karo. Video waxa sameyn doona inshaallah, hadda laba gool looguma badi karo waay, waqti aan nahaya laba gool looguma badi karo, because macnihiisu waa hadii laba iyo hal ku dhamaato wuuna tahay, marka laba gool looguma badi karo waay. Waxaa ugu dambeeya Valencia sidoo kaleeto iyo iyadana waxaa leenahay sidoo kale waay handicap ayaa isticmaaleynaa. Valencia idan laba gool looguma badi, Valencia badi doonto haddaan kuu sheegaa, laakiin saas waxaan ku dooranaa inuu meeshaas loos dhan ayaan necbahay. Marka sidaas, marka Valencia laba gool looguma badi karo waa Celtic, haddii laba iyo hal ku dhamaato wuuna tahay. That's why marka aan u dhahay sidaas. Marka guud ahaan ciyaarta halkaas ayaan kusoo afmeereynaa. Koodkina waa kaasa, waqtiga ayaan nahaya, koodkina waa kaasa. Guuleysta saaxiib yaa luqta badan mahayn.